guud ahaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland subaxnimadii saaka iyadoo looga dareeray mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda uu garowdeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay soo baabileen labada xusni mucaarad ee dalka ee u cidiyay waddan ayaa saaka magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil waxay ku waabiriyeysatay jawi noocana halkan isugu soo baxay ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen isu soo baxooda iyagoo xukuumadda ka codsaday inay waqti xaadirkan ay taagan tahay xilligii dalka laga qaban lahaa doorasho buuxda inay doorashada waqtigeedii qabo mudane madaxweyne waxa ku noloshii way adkatay wax walba cirkay galeen dadkii danyarta qadka uu ka baxay waxaan leenahay madaxweyne doorashada waqtigeedii qabo adduunyada magac kaga tag waxaan ku leenahay doorashadii way dhammaatay doorashada waqtigeedii qabo shu wadanku u baahan yahay dalka isbeddel buu u baahan yahay jiil cusub buu u baahan yahay madaxweyne doorasho adoo sharaf leh si sharaf leh doorasho noogu qabo doorashuu dalku u baahan yahay dhammaan ummaddu doorashay rabtaa abnaa waxaan leenahay madaxweynahaad ugu heel baad doonto doorashada qabo madaxweyne anagu waxaan ku soo kaa adalkeeda ka baxaya waxyaabaha aan jirin ee qalalaasaa siyaasadeed keenaya ay xukuumaddu mar walba soo dhigaysto ilbidhiqsigii walba isbeddelka cusub iyo wejiga cusub ha iska dayso hadduu dagaal dhacayada wax kula haddii qalalaas dhacayada wax kula anagu waxaan leeyahay madaxweyne doorashada xilligeeda ku qabo td november waxaan isbahaysiga mucaaradka u weyn soomaaliland wuxuu doorashada u diyaar yahay in td november oo doorashada waqtigeedii lagu qabtay laga daba marin uu doonaya dadkana doorashada xilligeeda loo qabato madaxweyne si sharaf leh iyo maamuus leh iyo karaamo leh ayaan kaga qabsanaa qabata doorashada madaxweyne madaxweynenaga ila meeraysaba madaxweynaha waxaan leeyahay doorashada qabo waqtigeedii qabo noofembar ayaan kula saddex iyo tobanka noofembar ayaan kula dhaafin waxaan leeyahay dadku adunka sugayaan muusaan daraaba waxaan ku leenahay doorashada qabo in dadkii way kaaniga jaban sixir barar baa dhacay waxaan ku leenahay doorashada noo qabo haddaanad baqanaynin mar horead susaa sharix leeda doorashada geesta kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee waddan iyo u cido iyaguna halkani ka hadlay ayaa xukuumadda waxa ay ka codsadeen inay waqti xaadirkan ay tahay waqtiga ay xukuumaddu qaban lahayd doorasho waxaanu leenahay baaqan mayso doorashada waa la qabanayaa sow maaha waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa taageerayaasha waddani wasiirkii arrimaha gudaha cali to waa maqlayseen wuxuu soo fadhayay waa maqlayseen wuxuu soo fadhayay waa maqlayseen waa xabartii waxa lagu bedelay in maanta la yidhaahdo waa argagixiso oo cabdiraxmaan baa xabar ciidan ka keenay waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha cabdiraxmaan ciidanku beertiisay ka buuxaan xabar wuxuu uga baahayay ma jirto soo sisaa maaha maxaynu doorashada maxaynu soo bannaanbaxnay maxaynu siidhiga waafuufaynaa maxaynu u mudaaharaadaynaa muslimkuma cabiisama walow madaxa kaa goyn doorashaanu rabnaa anagu waa nasiib darro wasiirkeennii arrimaha gudaha inuu xalay yidhaahdo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo aqlabiyaddii soomaalilan wata ayaa al-shabaab taageeray ayaa al-shabaab lacag u diray waa nasiib darro ilaa baan idinku dhaariyo miyaanay nasiib darro ahayn wasiirkeennii arrimaha gudaha wuxuu xalayta ku badhaaciyey ma waxaynu dhagaysan karnaabaa isagoo doorashadii golayaasha heerku ka gaadhay a ogtihiin isagoo a ogtihiin inuu yahay musharaxa keliya ee maanta ay dhaartuun u harsantay ayuu yidhi xamar buu taageeray oo al-shabaab buu xamar ka keenay ma waxaasaynu dhagaysanaa dowladdeennii waxa ku dhacay dayow siyaasadeed waxa ku dhacay dayow maamul markay hoggaamintii dalka ku fashilmeen ayaa waxaa lala baraacinayaa lala soo taagayaa xalay sakdi dhexuu yidhi waxbaa dhacaya oo qaraxyaa la ridayaa
إله ما ندكو داري ما واحد ندقي سكر روا ما واحد ندقي سكر روا ما واحد سو كلا واحد ندقي سنا واحد لا يهاي دورة شيء ندورينا كناي ما تينا وكان سو سو بحنو أو أين عتكي إنه كم وتشنو سلم تقولي يا تا إنه كبر يمبينو إنه ودوا يستاجي مبينو شرع مين واحد سنا سو ندقي يقوى بخلاف يسندنات فرقدي سلبانة دستور كقرب أوه موسى شرع ودوها نكي تور تشري بمشارينا وأنك تور تري سولد كل شيء بلاش كنا وحياة كم يشل كي لالني سك كي لالني نبتقل هذا ما أنتني نبتقل هذا عليا حق من نقوله وحويان ما دلك دلك وحنا نكرمنا هنا دورة شكلنا عنه دورة شكلنا كنا عندنا دورة هنا الله اسمه هو استاي كرو إذا نم هو استاي كرتو دورة شكلنا دورة هنا دورة شكلنا دورة هنا وحنا ذي شيء جاي ما أنت بره تين هو كان عطكي لكم موشلي وحال ذي شيء يا مركز دم بقى أي نوع كده درير إن أنا إن أي نوع سيس سلمية أو ونعكسن أي نوع كده درير نو ومركز لبعض حسبي هذا معارض كعودي ودنا يسوق صباحا مدهرات ينوع عنو كلا ويكون باقي يعني إن ذلك هاي كده على دورش سدع يطبق نوفمبر حمسة أحمد عيد وركة تلفيش كعالمي جاي سي بي تي في بقى الحبيب كبر برا